madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo weeliyan mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay gudoomiyaha xafiiska barakacayaasha amniga ka socda laanta socdaalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda dhanka socdaalka qaxoontiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM oo weeliya midowga Yurub. Kulankani ayaa lagaga hadlayay sidii qaxoontiga reer Soomaaliland ay ku sugan daafaca caalamka ee ku dhibaataysan loogu fudayn lahaa sidii dalka loogu sii celin lahaa. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo intooda badan la xiriira xaaladda dadkaasi. Warantina waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adda IOM. Warantina waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinti kala duwan ee kulankani soo qaban qaabiyay waxaanay sheegeen migration is a complex issue and return and reintegration has many actors, so I'm very proud to welcome our other actors and to have started the project steering committee yesterday. And we see it as our joint responsibility to act, to assist the people who often end up in the hands of ruthless smugglers and traffickers. And we need to work together to support these people. Haddaba waxaan u arkaa in arintan sida looga lib keenaya ay tahay wada shaqayn aan muujino dhammaantiinba oo aanan talaabada ka qaadno sidii wax looga qaban lahaa dadka tahriibiya iyo kontrabaaninta dadka, sidii wax looga qaban lahaa arrimaheegana inaan wada shaqayn kaga guuleysan karno ayaan u arkaa. Wiil gaar ahaan xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo, waxaad arkaysaan inuu madaxweynuhu sameeyey hay-ad gaara oo madax bannaan oo ka shaqeysa arrimahaas. Hay-addaas waxay ka shaqeynaysaa dadka soo celintooda inta rabta inay waddankooda kusoo laabtaan iyagoo ikhtiyaarkooda kusoo noqonaya, iyo sidii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen ee noloshoodii dib ugu bilaabi lahaayeen inay la hubiso oo ku dabagasho hay-adaha kala shaqeeya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sameeyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxaa kaloo iyagana aanu aad iyo aad magaransaa mashruuca ku lamaana ku jira in dadka waddankan u dhalan ee doonaya inay waddamadooda ku laabtaan iyaguna magaransaas laga caawiyo oo facilitationkii iyo qorshihii magaransaa ay ku laaban lahaayeen loo sameeyo. Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Cabdixakiin oo isaguna u hadlaya hay-adda dhanka socdaalka qaxoontiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Waxaanu tilmaamay xil un baan iska ridaynaa, ma aha inaan waqtigan hadlo, laakiin xilka xafiiska un baa la gudayaa brotokolnime. Aad baan idinku mahadnaqayaa munaasabaddan aad ka soo qayb gasheen. Mashruucanana waa mashruuc aad faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ay difangareysay oo ah European Union-ka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimkii IOM ee halkan aad uga shaqeynayay muddo ee hawshan ku howlanaa. Waxaana ku ammaanayaa gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha sidii dhiirranaanta lahayd oo mashruucan usoo dhiraaniriyey, iyo sidii quruxda badneyd ee shacabka reer Soomaaliland ee lasoo celinayo hawshooda dardaaranka badan uga qabay. Hadal badan ma yaalo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad idin jeen. Gudoomiyaha xafiiska barakacayaasha Cabdikariin Xiniif ayaa isaguna goobtaas ka hadlay. Waxaanu yidhi waxaa laga yaabaa sida hore u dhacday, wasaaradii hore ugu dhacday shaqadan hore u ahayn jiray in laga sameeyo dacaayado. Dacaayadahaas oo ku salaysan in dad la iibsanayo ama dad khasab lagu soo celinayo oo hadba mas-uulka meesha jooga iyo hay-addu ay wax kala saxeedaan. Waxaan caddaynayaa, bulshada reer Soomaalilandna u caddaynayaa arrintaa inaanay waxba ka jirin. Shakigaasi inuu baxo ayaan caddaynayaa. Ma noqon doonaan dadkaasi dad u eg dad laga ganacsanayo, waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo. Dhammaantii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankaasi soo gabagabeeyey isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi ugu soo noqonaya dalka ee dalalka dibadda ama sharci ku adkaaday ama jeceystaba inay maartay noloshoodii caadiga ku ceshadaan dalkii hore u yimaadeen. Inta badan waxaan ku hadli jirnay ama dhibtaale waxa ahayd sida imika la sheegayo qofkii lasoo qaado un dalkani oo weli dee horeys badan la daaldhacaya oo intii halka joogtaba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisi aad u yar yahay, in qofkii lasoo ceshaysta isagoona wax badan lasoo gelinin ama noloshiisii anan meel la saarin uun lasoo cesho
تاسعي تبدن عقباتي تبدن كوها لتريا معلش كانوا سعر جتي أما ما في دورها كوها لتريا وحلي ما أنت حطبا هذه أي الله يو فن كانوا عاصا واحد يجي تقف الزور إسكي وسوا نقرية ده تقدر كم واحد يروح كل سوسي يجي يروح يروح هذه هذه يرتيو قف أنا ده بلا ليش جاودين اسمان أحمد اسمان ستار تي في هرقيسة.